qof muslim ah ee shariicada islaamka ku dhashay in malo lagu xukumo dilna lagu xukumo laguna dilo dabcan madan garsoore adiga aga yaqaan wax fiican inaysan ahayn maanta haddii la helo markaati dhahaya sayid cali ana arkayay markuu falkan geysanay ama cc camera laga helo ama maxay ahayd qaab kasta waxaan ogolahay xataa inaan beri sii noolaan oo maanta shariicada islaamka laigu fuliyo saxaafadda ilaahay ka baqa dad dhalinyaraad tihiin maanta dhibkan igu dhacay beri ka maalin qof idin ka mid uu ku dhici karaa qof walbo soomaaliyaana ama qof walbo muslimaana adduun intuu joogo waa la imtixaanaya wax walbana ay ku dhacayaan marka been abuurka ha layska daayo mudane guddoomiye iyo garsoorayaal ee dhammaan bulshaweynta halkan joogta horta ilaaha mahad ku leh meeshaa nabad nagu wada kulmiyey mudane garsoore waxaa laygu soo eedeeyey inaad dilay xaaskayga taasoo ah been abuur waxnana ayse ka jirin annaga dad muslimna ilaahay naga dhigay waxa ugu weyna wax lagu xukumana waa shareecada islaamka aniga maanta horta wax laygu xukumo oo maanta dembi aan geystay ma jira ayaan leeyahay balse waxaan qabaa in arrinteeda loo bandhigo shareecada islaamka maadaama qof muslimna ahay xaaskaygana muslimad ay ahayd eheladeennana ay yihiin labada ehelba muslimiin shareecada islaamkana mar kasta qof gooniya uma hiiliso keliya cadaaladda iyo maxay ahayd sida saxda ayay wax u jartaa taa markii laga soo tago xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka soomaaliyeed wuxuu igu soo eedeeyey in aan dilay xaaskayga shidaal aan ku bilbilay horta taa waa maxay ahayd waa mala awaal waayo hadalkaa markuu leeyahay goobjoog moose ahayn maxay ahayd wax cctv camera oo ka arkay ma aha keliya qiyaastiisa iyo maxay ahayd halkubeegiisa unbaa sidaa noqday qof muslim ah ee shariicada islaamka ku dhashay in malo lagu xukumo dilna loogu xukumo laguna dilo dabcan madan garsoore adiga aga yaqaan wax fiican inaysan ahayn maxkamaddii horena waxaa laygu xukumay dil toogashaa iyadoo aan la haynin wax caddeena oo maantay dhihi kara sayid cali ayaa dilkan geystay iyadoo la haynin markhaati dhihi kara falkan soo geysanayaan arkay iguna markhaati furi kara iyo kuna dhaara kara markhaati walbu la keeno wuxuu ka tarjumayay waxaan arkay gabadhii usaana ama dhacdada ka hor ama dhacdada kadib mudane garsoore waxaan arkaa waxaa laygu tilmaamaya inaysa wax kama jiraan ahayn hadda tusbaxaan awto waa 100 xabo haddaan iraa 70 xabo waaye wax suurtagal miya waa may waxaan kaloo arkaa maxay ahayd maanta dhibka dhacay waxaa laygu eedeeyey inaad dilay xaaskayga tusaale haddaan ku siiyo mudane guddoomiye maanta gurigayga hortiisa ama qofa gurigiisa hortiisa god ka shiday qashinuu ku shubay wuu gubay qofa wadada soo maray dabkiiyo ku dhacay qofkaas isaga maa dilay waa may sooma waxaan arkaa mudane guddoomiye kiiskaygii in la siyaasadeeyey oo maxay ahayd qofba qaab gooniya oo u qaada dhigaayo waxaan ka codsanayaa bulshada soomaaliyeed inay ilaahay ka baqaan horta marka u horeyso qof gooniya oo god la galaayo ma jiro qof walba qabrigiisa ayaa sugaaya maanta haddii la helo markhaati dhahaya sayid cali anaa arkayay markuu falkan geysanay ama cc camera laga helo ama maxay ahayd qaab kasta waxaan ogolahay xataa inaan beri sii noolaan oo maanta shariicada islaamka laigu fuliyo laakiin dembi aana lahayn mudane garsoore yaa dusha laiga saarin maanta inaan mudane garsoore eedaysana noqdo xaaskaygii laygu tilmaamay inaad dilay oo wuxuu ilaahay qoray lixda arkaanuna iimaanka ayaa ka mid ah wabilqadri khayri wa shari qofka islaamka inuu aamino aniga waa aaminsanahay qadarta khayr iyo sharbatay tahay adigana mudane garsoore ilaaha kuu nimcadan ku siiyey maanta inaa garteeda noqdo oo maxay xaakiimkayga noqoto waana kaaga mahadcelinayaa ilaahayse adina waxaan kaa codsanayaa mudane garsoore si xeel dheer
maxay ahayd shariicada islaamka waafaqsan inaad igu xukunto ee aad igu xukumin sida maxkamaddii hore ayadoo markaati leegaheen caddeyn leegaheen qaraar leegaheenin si mala ah qofka ibni aadanka maanta qaabi waxu dhaceen adigana qaab kale u fikiri kartaa qof walbana waa sidaas marka qof ibni aadan ah oo naf leh ilaahay karaameeyey maxay ahayd mala in lagu xukumana sharci qaanuuneed iyo sharci islaamba midna horta ma dhigaayo waxa kaloo u soo jeesanayaa baada saxaafadda oo maalintii dhibkan dhacay ilaa maantay wax aan jirin bulshada maxay ahayd ku wacyigelinayo waxaan leeyahay qof walba saxafiya waxaa la rabaa bulshada inuu u dhaxeeyo oo qof gooniya ama dad gooniya ama dana gooniya u janjeersan waaqica dhabta oo jira bulshada oo ka dhaadhiciyo laakiin waxaan jirin ama aan dhicin tusi kale bulshada igu fasiro way aaminayaan waayo ay guryahoodii joogaan telefoono unbay ka fiirsanayaan marka waxaan leeyahay saxaafadda ilaahay ka baqa dad dhalinyaro tihiin maanta dhibkan igu dhacay beri ka maalin qof idin ka mid uu ku dhici karaa qof walbo soomaaliyaana ama qof walbo muslimaana adduun intuu joogo waa la imtixaanaya wax walbana ay ku dhacayaan marka been abuurka ha la iska daayo waxaad ogeyn ha ka been sheegan sida saxdaa dhexdhexaadka uga hadla waana mahadsan yahay mudan garsoora mahadsan tihiin dadka siyaasiyiintaana waxaan leeyahay horta ilaaha xilka u doortay labada helba dad siyaasiyiin ay leeyihiin dhan walbay noqoto waxaan leeyahay ilaahay horta marka ugu horeysa ha laga baqo maxay ahayd fidno yaa la kicinin waayo fidnada wax ka daran horta adduunka korkiisa imaada ma jiraan waxaan leeyahay fidnada yaa la kicinin dadka yaa la isku dirin waxaan jirin dadka yaa laga dhaadhicinin qof walbo siyaasiya maantay meel kastuu iga daawanayo waxaan leeyahay ilaahay ha laga baqo kiiskaygana siyaasadda ha laga daayo si shareecada waafaqsan oo saxan ha laygu xukumo haddaad dembi leeyahay anaa diyaar u ah dembiga in laiga jaaseeyo haddaana dembi lahayna in la ifasaxo oo aan la siyaasadeen oo maxay ahayd nafsadeeda lagu xadgudbin intaasaa mudan garsoor codsanayaa waana mahadsan tahay. Abka Dahab Balas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Balas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso Dahab Balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.